برشة ملكستو أجوكتان بوحان الدين هيا فرين عصب أو توما وا شركة دولمادو دي تكدد دي فرقان ترابل يكوتا لبرتبها برمنهم او إذن كوكوكت مين يساسين لياب الله وفنو ونكسان او أدلو جعلا يستيدالكي هو ياداد بوغنيسي يدلك بركيسان مكال مكرمة مدينة المنورة دادك دوني يأينا يحاجكي عمر دا تغان waxay ugu tala galeen diyaaradda tooso British Airways London ilaa iyo Jeddah kadibna la dejinayo hoteelka weyn ee Grand Samsame ka soo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiina ee isaguna 5 star ka oo dhamaantood 5 star ay yihiin ee Royal Ryan kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib tambuugada ama tendooyinka casriga ah ee VIP da meel kasto aad joogtaan yaa la moogaan inaad qidmadiina iyo howlihiinaba u dirsataan Furqan Travel intii horey uga qidmaysay aad u jecelaysatay inta kana ay jecelaysan doonaan ana jecelaystay iyada jecelaysatay asaga jecelaystay kulligooda jecelaystay adinkuna jeclaada balaahi waxyaalahan aad yaa isoo cajibiyay oo la yaabay waxa ahayd saddex qodob oo aan marna dhowr jeer u sheegay waxa ahayd umra aan soconay umradii aan gudanay iyo cibaado dheeri ah iyo caanageel caanageel aan soo dhannay oo igu dambeysay muddo hore Furqan Travel yaan la moogaan hawsha idin qabatana waa la hubiyay waxaana ay xubin ka tahay hay'adda caalamiga ah ee Atoll oo ah mid iyadu hubinaysa safaradaada iyo socodkaaga si socod iyo soo socodba hadal badan ee aan ma buuxiyay la xiriira maamulaha sare Cabdiweli iyo asxaabtiisa oo gacmo furan iyo niyad sabar ay ku soo dhaweynaya wixii faahfaahin ah shaashada ka dhaawada بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته نبان داود ياشنا قال السعود الدافة الدنيا وبرنامج كي برا صحابي أو ساعدها نقول هذا كده ونسي إن تي في عالمي جاي كلسن تي في على هذا برنامج كان وحين بقى بعد جناء ما نجح الله تاريخ النوت كي صحابة الكرام رضوان الله عليهم إن وحين هدف كي وجد كإنه أن مروا البقعة الله إنه صحابة وحيت هاي إنه كقاعد إنه دروس لأن صحابي والبق مر كان تاريخ دي سب يوناج دي سين كل شيء كإنه هو يقف كاسكاه الرئي محو جناد إله تبارك وتعالى كم متوستي سيدابة هي الأخلاق دي سا سيدابة هي الدين تي سمارة قابك ومارة أقول لك أنا إيمان كي سأصبنا وحين كشا كينا دكتهين سيدة أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه ونبي قنا آد أنه وأماني أولها صلوة ربي وسلامه عليه هدي مارة إيمان كأبو بكر الصديق ميزان لساره إيمان كأمدي ذكر لميزان لساره وحكر نقول لها راجح نقول لها إيمان كأبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضى أهانا صحابي إلهي تبارك وتعالى وكما جعابي إنه يهي صاحبك النبي محمد عليه الصلاة والسلام مركي أي قدك كود جرم ويكسر بحين إذا خرجه الذين كفروا ثانية اثنين إذ هما في الغار قدك ذيب على الشيء هذا الصاحب كيس وربي تبارك وتعالى كما جعابي إنه يهي أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه برنامج كان ولا ليال أن برء صحابي بالحقيقة een aalaaba markaan saxaabada ka hadalno oo aan wax sheegno faa'iidan ka qaadana duruus baan maashaas kala baxna barnaamijkan waxaan dhowr jeer ka dhawaajiyay inay jirto shirkadaha Soomaaliyeed kamid ah oo ma aragtay fangareeso fangareentu maxaan ula jeednaa mid dhaqaalo lagu bixinayo in barnaamijkii uu hirgalo maya dhinacaasna fangareentu waxaan ka wadnaa in dhalinyaradii iyo ahooyoyinkii iyo ardaydii iyo gabdhihii ku xirnaa barnaamijkan markay su'aalo laga weydiiyo inay taariikh nololeedka saxaabada hubiyeen inay cashar ka barteen inay shirkadda Furqan Travel Agents ay ku bixiso dhiirigelin maaliyadeed waxaanu markaa caado ka dhiganay in markaynu toban saxaabi ka hadalnaba aan su'aalo ardayda ka weydiino arday fara badan baa su'aalahaas ka jawaabay sanadkii hore
أبال جودنا كهلاي شركة فرقان ترى فلاجنسي وحين كلوا عادوا إنه أهور الليل سن بيرو المكينة لما عطينا فرقان ترى فلاجنسي إنه كعزونه إن أجاسي مهدا تذكر السي سؤال فربضا أوجا مارتي أي قبان أوديا إن ما أنت وح إن شاء الله تبارك وتعالى نلجوجو أجاسي مه فرقان ترى فلاجنسي إيوه حرم لبعض أو فرقان ترى فلاجنسي كفرت مجال هذا بريسل إن وحان ربع إن أنت برضو حين قال له حجك عمره ذا حجك عمره وإنه قال دونا وقيمة أودنا ميان هاري لبكر سقام دونا لكن سؤال بأمريكي أن برنامج خرقة برنا دتك شعبك إن داون يجوي دين ولما إنه مجال أحمر لهن فرقان هو حقيقة بتاعه أما شقده تهيب كلي حجك عمره ذا من سنة وحولير حرنا ما أنت أتكبر قتان أرمها صدنا وحاج عنتي إذا مديك فديو ولقيك أحمد حسن أو أه مسؤول كمدة مسؤولين تا بريسل أو مرضو إنه شرح دون السجنة بل بريستول إيه وحي معرفة كده مع سيهين فرقان ترى فلاجنس قعدت إذا بديح وحفر إيه ولالكي أجسمها فرقان ترى فلاجنس عبد الولي عيسى يوسف وحنا مركو رسول وين يا أجسمها جود شركة فرقان ترى فلاجنس عبد الولي عيسى يوسف بسم الله الحمد لله وكفى وسمع الله لمن دعا وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم مركو جهريس بهوين تتيفي قد عوانيس ملك الصويدون كجوجان وحنك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنك لو سلام ديرن أن هل كانوا قد بنيا مملها ملكي لها تيفي عن عالمي كالسن ومرول بأتاقن إن أبل الشهد وحا أنفعيو تي في كان يقصد بيان سيدو كلا وحن سلام يا شقالها تي في كان عالمي يا كنسل سي خاصة وحن كلا وسلام يا إنجنير عداوة ومر والبا اسكو تحلوجي برنامج كان برا صحابي وبحو أحد والبا إنو قيب وين اللي باحل كقاتو حتى مالمها وحنون سنيه أو مالمها ومعركتي أي وحلصو كل مان مر والبا حجي عليها برنامج كان إنو أساقق عنتي سكودة ديهيو مادام وحل غشاكيني أيهين صحابتي معركتي رسولك صلى الله عليه وسلم الى هنا وقرانك وكيري رضي الله عنهم ورضوا عنه ان مر لبعض وحن سلامه يا ولالكي احمد شيخ احمد واكو سلامي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعن كله سلامه يا ولالك احمد واسغنا كم من مسؤولين حفيزك عصب بريستول ان شاء الله برنامج كنا كله هنا شيخ احمد تفضل هات سنه وحن مر لبعض سو دوينه ولالكي احمد حسن واسغنا إن مسؤول كمدة مسؤولين تفرقان ترى فلاجنس أو أن سوري ولا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحن سلام يا لما با شقالها يا مامولك تي في جن كسن أرنتي تي في ده أت كوتش على أت كود عوضة وحن كوتش على أن أت كود عوضة وحوي برنامج شيء دينية لقفة أيديستو و برنامج كنا ولكن أحمد شيخ أحمد منو ده هنا الكوميديا هاي برا صحابه قايد أليانت هي ديرا مانت يورو كنال يكو ده كنال يكو مراك كنال ملا ولا كنال لكن في ديستان هرت شغالة أدوان سلام يا كاره هنا وح سلام يا إنجنير عداوة أو يسوع مركا نيكا سورتي جري نو حا صرنا سورتو بان مركا إلهي إلهي سلا لقي مادو وحن السلام عليكم ورحمة الله عبد الولي أو مع ملاح شركة فقان ترافل تحصلنا أنه هنا مركب برانش عصوب عن كشاكين دونه وهنا مجالة بريستول كفرناي أدي أدي بسيقنا المهتنية هي ورحمة الشيخ أحمد فاني الله السلام بارك الله فيك هذا ما سنتحي كاسي نحوها مسؤول كمدة مسؤولين تا بريستول وأن ما أنت وحبضا ري بريستول أن بشارة أوسيني تحي إني ما أردت ما أنت الله سيدو أخبار قصيصو إن لوغا فردونو حارون سيدا يوغا فرنتهاي با برميهم سؤال شكو بادو حنكو بالله بدون أغاية سيمها قود فرقان ترابل أجنس مستر عبدولي يوسف عبدولي عيسى يوسف لما هالكو مجري عبدولي ولالو إنت بضان وإنو كوما عصبا إلاد صوف ريستيد شاشة دا وادو مدى كغا جوابت برنامج كان برا سحابة سو كوا عسومي إناد كغا جوابت سؤالها لغا ويدي إن بدو حينو كحضن لي حجكي عمردي سوى ناكسن أقرح بدن وشعب كينا داوني إيه كم وصودين داتي كن راعينا إيه أبالك أدوق الشيء أو أبالو حنكوضا وناك أدوق بطي أيكونا كشاكيين
su'aasha maanta aan ku weydiinayo waa su'aal ka gedisan su'aalihii hore, taasoo ah Furqaan Travel Agency waxay ku koobantahay kaliya cumra iyo xaj mise waxba intaa idin dheer? Sheekh Axmed, oo Allah ku barakeeyo, mar labaad iyo mar saddexaad ba su'aashaas waa su'aal muhiima oo laga yaaba qof walba oo TV-ga maanta naga daawanayo maaragtay inay maskaxdiisa isweydiinayso, maadaama barnaamijkan aan caamaanta u fadhinna uu yahay bara saxaabi iyo xaj iyo cumro ay isla xiriiraan. Laakiin haddaan ka jawaabo Sheekh Axmed oo su'aasha weydiisay, Furqaan Travel sideedaba waxay ka shaqaysaa xaj iyo cumro, waxay kaloo dadka walaalaha ah oo ku xiran hadday ahaan lahaayeen kuwa waddankan Ingiriiska joogo, kuwa Yurub nagala soo xiriiro, xataa dad waxaa jira Afrika naga soo waco tigidha aan u goyno, kuwa Soomaaliya naga soo waco tigidhada adduunka oo dhan baan goynaa. Meel walba oo adduunka ay diyaarad tagto insha allah waxaanu ku soo dhoweynaynaa macaamiisha gacmo furan inaan tigidhada ugu raqiisan aanu maaragtay aanu siino oo systemka ku jiro. Waxay kaloo Furqaan Travel ay samaysaa sida oo kale holidayada, haddii faamilada rabaan inay aadaan Morocco, haddii rabaan inay Dubai aadaan, haddii rabaan inay Tunisia aadaan, haddii rabaan inay Malaysia iyo Indonesia, America, meel walbo adduunka holiday loo aadana waxaan u heli karnaa holidayda ay u baahan yihiin. Holidaydaasoo maaragtay holidaydaasoo ay ciyaalka xataa ay ka helayaan waxyaabo badan oo ciyaalku ay jecel yihiin, sida meelaha biyaha way ka dhacaan, meelaha ciyaalka ku ciyaaraan, meelo badan oo qalcadaha dadka la geeya sida Turkiya. Marka waa travel agency full ah oo wax walba oo loogu talagalay travel agency inuu qabto maaragtay qabanayo insha allah. Aada baad u mahadsan tahay. Isla su'aasha anagoo ka duuleyno waan usoo laaban doonaa Axmed Xasane, ba waxaan rabaa waxaada nagu soo food leh oo soo dhow fasixii weynaa ee bisha toddobaad, dadka inta badan iskuulaadka la xiro, dad fara badan ba waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan ma jiraan holdeyo aad tusaale ahaan hadda Turkiya ka dhawaysay sidoo kale Morocco dadka qaar way aadaan, dadna waxay u dalxiis tagaama dalkii hooyo oo hadda aada moodiin uu nabaddi maaragta ay wax badan iska soo tarayso oo dalkii hadda nabad fara badan laga rajeynaya insha allahu tabaaraka wa tacaala. Marka bal waxaad nooga bidhaamisaa dadka hadda holiday u socdo kale ama Turkiga ama Morocco ama meelaha kale, qaabkii wax ugu bay khaamisan ama maadinka hoteelku buugareeyo qaabkee bal xoogaa waxaan rabaa family is wato oo maanta raba inuu dalxiis u baxo Furqaan Travel inuu soo maro. Sheekh Axmed, oo Allah ku barakeeyo, sideedaba qofka marka laga hadlayo holidayda waxaa laga yaabaa dadku inay holidayda siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan, laakiin holiday package marka laga hadlayo micnaheedu waxa waaye qofkaas waxaa loo diyaarinayaa tigidkii, waxaa loo diyaarinayaa maaragtay transportation-kii airport-ka baabuurtii ugu imaan lahayd, waxaa kaloo loo diyaarinayaa hoteelkii, hoteeladaas oo ay ku jiraan marmarna quraacda, marmarna qofku wuxuu kuleeyahay quraac marabe waxaan rabaa quraac iyo casho, qof kale ku imaanaya wuxuu kuleeyahay maya waxaan rabaa aniga all inclusive, oo micnaheedu ay tahay inaad diyaaraddii booking garayso, inaad gaariga airport-ka iga qaadi lahaa ay diyaariso, inaad hoteelkii ay geyso, inaad qada iyo quraac iyo casho iga siisid. Waxaa kaloo loogu daraa tour in waddankaas la geeyo hadduu Turkiya yahay, meelaha magaaladaas uu tago ay caanka ku tahay oo dadka maaragtay dadka badanaaba socdo oo holidayada aada oo tourist-ka loo yaqaano meelaha ay tagaan ayaa lasoo wareejiyaa. Maalmo waxaa dhici karto in ay maalin la geeyo doon la saaro, doontaas ay subaxii salaadii ay ka furato maaragtay badda, oo maalintaasoo dhan doonta lagu soo wareejinayo meelo maaragtay xeeba ah oo qadadii iyo quraacdii cashadii doonta ay ka dhaxunayaan. Maalmo kale waxaa la geyn karaa meelaha maaragtay buuraha ah oo ay maaragtay waddan walba waxbu caan ku yahay waxyaabihii taariikhda hore ay maaragtay waddankaas ay taariikhda u lahaayeen inay dadka soo arkaan. Maalmo waxaa la geynayaa meel webi ah oo hoteella ku dul yaallo, mar aanu tagna Turkiya webi hoteella ku dul yaallaan, xataa kalluunka adigaa soo qabsanayo markaa soo qabsatid baa lagu karinaya. Marka wax walba ama qofka hadduu dhaho package waxaan rabaa in aniga lagii adeego oo aan noqdo qof wax maqlo oo lahago ayaan baan u baahanahay. Furqaan Travel waxay maaragtay arrinkaas dad badanna way u qabatay, qof walbana waxay kusoo dhaweynaysaa gacmo furan Sheekh Axmed. Maasha allah, waa su'aal aad u wanaagsan, jawaab wanaagsan baad ka bixisay su'aashii aan ku weydiinay. Taasi waa qof asagii yimid oo yidhi Furqaan waxaan rabaa inaan si maaragtay package isku xiran aan u qaato. Qof baa markaa idin yimid wuxuu rabaa inuu tigid idinka goosto. Waxaan aad iyo aad maanta mintaanan wareysigan aan isla qaabaa dhigin aan akhrinay qawaaniinta u degan
dadka tigidhada jaro bal adinku ma jirtaa haddii bilaadan ilaa dadku waa bilaadan qof walbana xafiis uu furan karaa uu rabo inuu maaragtay tigid ka jaro ama tigidha ummadda u jaro haddii qofkaas aad qaladka gashaan meel ayaka u dacwoon karaan ama waxoodii kusoo ceshan karaan ama aad adinku dhinac walba loo dhigo ma jiraa meel ay ummaddaas u caban karaan haddii bilaadan baa leeyahy qalad oo labadiina idin dhex maro maasha allah sheekh axmedow waxaa moodaa maantay in aad su-aalaha ay weydiinayso ay yihiin su-aalo in badan ay dadka ma aragtay soomaaliyeed maskaxdooda ay ka guuxayso oo in badan laga yaabaa in ay ma aragtay hadday maanta hadda telefoonka loo furo ay isla su-aalahaasna weydiin lahaayeen waddankan aan joogno u k waxay leedahay hay-ad loogu talagalay socdaalka ah hay-addaas oo ilaaliso dadka safro hay-addaas waxaa loo yaqaanaa civil aviationka hay-addaas qofkii hadda shaashada saa ugu jeedo haddeer shahaadaa ka muuqato waxaa la dhaha atal certificate marka waxaa loo baahan yahay qof kaste oo maanta raba inuu tigid goosto marka ugu horeysa intuusan uu ku fekerin inuuba tigidba goosto waxaa looga baahan yahay qofka in uu hubiyo travel agency-ga uu tigidka ka goosanayo inuu atal member ka yahay atal maxay tahay atal waxaa weeye sida hadda aanu sheegnay hay-adda weyn ee civil aviationka ah oo maaragtay hay-adda socdaalka oo xarunteeda weyn ay ku taallo waddankan ingiriiska khaasatan magaaladan london maanta aan joogno waxay ku taallaa holborn xaafadda holborn hay-addaas waxay mar walba ay isku taxluujisaa inay ilaaliso xuquuqda dadka safro marka qofka tigidka la rabo inuu goosto travel agency-ga uu tegay anigu waxaan kula tali lahaa inankaa dhexgalo waxaa tiri inay ilaaliso xuquuqda qofka safray qaabkee xuquuqda qofka safray u ilaalinaysaa maasha allah waxay u ilaalinaysaa hay-addan xuquuqdaada ma ilaalin karto haddii travel agency-ga adiga aad tigidka ka goosanaysa uusan member ka ahayn hay-addan marka waa inaad adiga weydiisaa travel agency-ga aad tirahda atal member ma ka tihiin hadduu ku dhaho maya waa inaad su-aasha labaad aad weydiisa ay noqotaa okay maadaama travel agency aad tahay cid atal member ka ah miyaad contract ka haysataan oo sub agenti miyaad u tahay ciddaas hadduu ku dhaho maya anigu kolley waxaan kula talin lahaa qofkaas inuu ka fiirsado tigidkaas lanna hay-addaas markaa u dacwooto waxay ku leedahay agensiga aad tigidka aad ka goosatay agency atal member ka ah ma aha marka waxba kuma qaban karno ee naga raallihow marka qof walba oo maantay ku fekeraya inuu adduunka socdaal uu u galo diyaaraddii baa soo daahi karto waxbaa dhici karo anigu waxaan kula talin lahaa travel agency-ga uu wax ka goosanayo inuu noqdo travel agency member ka ah hay-adda civil aviationka ah oo ma aragtay magaceeda loo soo gaabiyey c a a loo soo gaabiyey travel agency-gaasna marka uu ka goosto tigidka wuxuu siinayaa shahaadadaas furqaan travelna waxay ka tahay member marka dadka ankoo sii bidhaamin atal oo aad sheegtay qofka inuu qofka tigidhada jaraayo inay ka yihiin membership ama ay ka yihiin xibin ka tirsan si hadhowdi wax ugu qabtaan dadkii maaragtay tigidkii ama wax si ka noqdeen tusaale cad mana siin kartaa leanna qof baa rabnaa inuu haddana daawanayo waxa uu isweydiin karayaa ama uu isdhihi karaa atal maxay ii qaban kartaa anuu tigid baan jirtay diyaarad baan raacay marka tusaale cad oo itus itaafsiya ba loo sheegay maasha allah sheekh axmedow atal certificatekaas lagu siinaya atal certificateka injineerka waxaan ka codsan lahaa inuu ma aragtay hal mar uu shaashadda kusoo celiyo si ay dadkuna ay si fiican ugu arkaan shahaadadaas la dhaho atalka sidaa u jeedaan shahaadadaas kor waxaa ku qoran atal certificate hoos waxaa ku qoran qofkii magaciisii waxaa ku sii xigo travel agency-gii uu ka goostay geeska waxaa ku dhigan booking numberkii uu tigidka lahaa hoostiisa waxaa ku sii dhigan lacagtii qofka laga qaaday haddaad bejka dhexe aa usoo gudubtid ayadana waxaa ku qoran ma aragtay waxaa ku qoran you are protected from when you were given this certificate until you return to the UK oo micnaheedu ay tahay marka shahaadadan lagu siiyo ilaa aa waddanka UK kusoo noqonayso hadday diyaaraddii aa raacday ay wax iska bedelaan number ayaa kasii hooseeyo numberkaas ayaa soo wacaysaa waa ma aragtay xarunta weyn ee civil aviationka ee ku taala london waxaa leedahay waxaan joogaa dubai maanta ayaan soo dhoofi lahaa diyaaraddii aan soo raaci lahaa ma aragtay wax reason imaysan sheegin waxa ay iisoo qaadi waayaan aniga marka waxaan doonaya inaan soo dhaafo isla markii hay-adda waxay wacaysaa dubai headquarterkeeda diyaaraddaas maanta maxaa ku dhacay diyaaraddaas ma bixin okay customerkii ayaa la weydiinayaa
hotel baan ku geeyneynaa cuntaan ka bixineynaa mise illa waa inaa baxda haduu customer ka dhaho maya inaan hadda baxaan raba hay-addu waxay ma aragtay awood u leedahay diyaarad isla airport-ka inay ka saarto ayay awood u leedahay wuxuu kaloo customer-ka haddana uu u leeyahay choice haddii xataa uu dhaho maadaama diyaaradda tan ay reason isiin weysay maantana ay ma aragtay baaqatay diyaaraddan aamibu kuma qabo lacagteeda lai soo celiyo waxaa lacagta usoo celinaysa hay-adda civil aviation-ka aada umaadsan tahay waxaan rabaa anigu halka ka faa'idaysanayo dhowaan waxaan tegay soomaaliya shirkad waxaa jirta shirkadaha soomaaliyeed ka mid ah oo layihahdo juba airways duba dadka ay raacaan marka haddii juba dhacdo kale inay baaqato adoo maanta muqdisho garoonkii waad diyaar u ahayd inaad raacdid juba way baaqatay furqaan travel waxaan ka goostay tigid ilaa iyo maxaa la yihahdaa muqdisho marka ma dacwoon karaa oo ma atal baan lasoo xiriiraya maxaa sameynaya tigidka sheekh axmed oo khayr allah ku siiyo horta marka hore dadka soomaaliyeed oo maanta iga daawanayo TV-gan caalamiga ee kalsan su-aashaas aad sheekh axmed oo iweydiisay waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah waxaana rabaa inaan uga faa'iideeyo si fiicanna ay u dhegaystaan hay-adda civil aviation-ka ee xarunteeda weyn london ay tahay diyaaradda ay kaa celin karto waa number one waa diyaarad ayaata ku jirto oo ka rajis garaysan sharciga internationalka ah jubbo haddii ay ka rajis garaysan tahay sharciga internationalka ah hay-addan civil aviation-ka way kaa celin kartaa laakiinse jubbo waxay ka bilaabataa dubay kama bilaabato england kama bilaabato sidaa daraaddeed hay-adda civil aviation-ka diyaaradda haddii kaa qaado waddankan UK oo ay ku geyso muqdisho hay-adda civil aviation-ka way kaa celin kartaa haddaa marka rabteed in civil aviation-ka ay ku difaacdo diyaaradaha internationalka raac sida turkiya oo kale hadda haddii turkish airline kaa raaco kaa qaado from london to muqdisho ay muqdisho turkish airline imaan weyso certificatekaasaa soo wacaysaa civil aviation-ka ayagaa mas-uulka ah laakiin jubba waxay ka bilaabataa destination aan UK ahayn oo ah xarunteeda waxay waayo waa dubay waana diyaarad private okay kolley saan aaminsanahay jubba naftarkeedu qawaaniin iyo shuruuc bay leedahay qofkii ka baaqdaa kulayaduna xaqi uu ku leeyahayna inay ilaalin doonto waa isleeyahay waaba wayba ilaalisaaba haddii ay jubba ka imaado dhanka qaradkeeda qof soomaaliya maanta diyaarad ka soo raaci lahaa muqdisho oo dubay imaan lahaa oo qofkaa dubay wuxuu flight kale ayuu wataa oo connection ah haddii diyaaraddii jubba ay baaqato maalin dhaweyd aniga customer-kastamaradeed ka mid ee ku dhacday boosaasay ka soo baxaysay maamo weyn diyaaraddii markii airport-ka imaaday waxaa lay cillad baa dhacday maanta jubba ma baxayso maalintii ku xigtay ayay soo baxday markii dubay imaaday shaqaalaha jubbo aad baan arrintaas ugu ammaanayaa maamadii markii dubay imaaday waxay tiri diyaaraddaydii shalay iga tagtay adinkaana iga baajiyey oo diyaaraddiinni maydan imaan jubbo aad bay ma aragtay arrintaas maamadii weyneyd u caawisay tigidkeeda imaaraad buu ahaa waxay la xiriirtay imaaraad xafiiskeeda tigidkii bay u bedeleen diyaaradda wayna soo saareen marka arrintaas waxaa laga rabaa haddii ayba dhacdo in ay dadka soomaaliyeed ku baraarugsanaadaan haddii aad imaado boosaasa ama hargeysa ama muqdisho lagu dhaho diyaaraddii jubba maanta ma baxayso oo diyaarad kaloo dubay kaa qaadaysa ay jirto la socodsii mas-uuliyiinta jubba oo meesha jooga in aad diyaarad kale ay kaa gubanayso si ay arrinkaas wax uga qabtaan aada umaadsan tahay waa goosgoosanaynaa waxaan u leexanaa dhinaca midig walaal axmed xasan axmed xasan mar labaad kusoo dhaweynaya axmed xasan waxaa ka timid magaalo dakhliga dalkan aada ugu tirsan yahay markii runta laga hadlo bristol waa magaalo shaqo waa magaalo dadka inta badan yaqaano shaqadu ay ku badan tahay warshaduhuna ay ku badan yihiin waxaaba la dhahaaba UK markii la qiyaasaayo waa london iyo bristol dhinaca maaliyadda markii laga shakeeyo dhinaca dakhliga maaliyadda magaalaasaa ka timid magaalaasa waxaa rabtaan ama aada ka furteenba haddaad madaxa maaragtay aad furitaankeeda saad noo sheegtay daayita mar aan is wareysanaynay aada dhawaan rabtaa inaad furtaan shirkadda furqaan travelas maalinka jimcaha inaad maaragtay xariga ka jirtaan maxaa bal idinku dhaliyay inaad furqaan travel agents farceeda labaad aad ka furtaan bristol bismillah axmed sheekh axmed waad mahadsan tahay kolley waxay idhaahdaan dhacdo kastaaba waxay leedahay sabab bay leedahay nacam waxaa saas sheegtay magaaladaasi waa magaalo weyn dhaqaalo fiican leh sidaa awgeed waxay soo jiidatay soomaali badan waata kuwa badanoo yurubta kale ka yimid kuwa badanoo xitaa UK kasoo guuray magaalooyinka kale aad ayuu u badan yahay populationka dadka soomaalida ee degan kolley waxay ugu badan yihiin oy ku jiraan
jaaliyadaha ugu badan ee ku nool magaaladaasi ee ajaanibka ah kuwa ugu badan bay ku jiraan. Waa tahay. Taasi waa kow. Midda labaad iyadana aan aragnay baahi weyn oo ka jirta oo ah khadamaadkii dadku u baahnaayeen xagga dhoofka oo haba yaraatay aan meesha dadkii wax u qabta ama khadamaadka u qabta aanay jirin. Dhinaca Soomaalida ka wada kale way jirtay, laakiin dhinaca Soomaalida waata waata siiba xajka iyo cumrada waata sax aad u yar ay jiraan ayaa jira. Waata way jiraan shirkada Soomaaliya way jiraan, laakiin waxaan odhan karaa way yaryihiin. Markaa baahi ayaanu dareenay. Waata baahida markaanu dareenay sidaan aniga laftigaygu markaan dhoofiyo cid markaaba degdegun ku hagaago dadkuna wada doonaya. Waata caruur baan leeyahay, sida caruurtayda oo kale doon inaan hulbir u raacan shirkad fiican markaaba goosto magaalada ku taalo intaan lahadlaha London lahadlaha ama Birmingham soo hadlaha. Waata shirkad markaa magaalada ku taalo ayaanu ka fikirnay inaan markaa sameyno aad asaastaan inaanu cid la xidhiidhno kolley shirkad inaad asaasto wax fudud maaha. Waa sax, laakiin inaanu bal shirkadaha jira ayaanu indhaindhaynay. Waata run ahaantii su-aalyaduna meesha ku jirtaa meesha jirto maxaad ku doorateen? Maxaad ku doorateen furqaan baa soo baxaysa? Furqaan travel baa soo baxaysa. Waa tahay furqaan travel. Furqaan travel waxaanu ku dooranay intaanan dad kalaba horta baadhin. Bal maxay qabataa? Waa tahay ayaanu aragnay, waanu akhrinay, waanu dhegaysanay, waanu wareysanay. Waa tahay waxaanu go-aan ku gaadhnay markaas shirkadaas oo shuruucdeedu sida imika cabdiweli noo sheegay si wanaagsan aad ugu dhammaystiran yihiin. Markaasaanu dowladda iyo dhinac kastaba iyadoo intaa weliba dheertahay khidmaadkay qabtaan dadku aad uga mabsoodeen maasha allah, oo feedbacka dadkii xajka la geeyey iyo kuwii kale tigidhada kala goostayba inay aad runtii u fiican yihiin ugu riyaaqeen ayaanu goosanaa. Markaa xidhiidh la yeelano kolley saad sheegtay waxaanu furaynaa jimcaha, waxaana nagu bashaaraynaynaa dhammaanba reer Bristol iyo dadkii nagu dhowdhow magaalada Bristol ku dhowba inay markaa halkaa xafiis weyn ama branch weyn laga furay lana socon doonaan. Kolley shaashada ayaad ka arki doontiin markaa telefoonadeeda waan soo geli doonaa insha allah. Waxaan rabaa maasha allah waa si fiican baad u dhigtay jawaabtaada, ilaahay kharabsiiyo. Furqaan, maadaama ay adagu hadaan nahay bahda bara saxaabi, waa furqaan waa ugu weynta maxaa yeelay waa shirkad waa kici ah oo xaqiiqatan ka wada dhulkii barakaysanaa dadkii bay geysaa. Barnaamijka aan ka hadalna waxay ku lug leeyihiin dhulkii barakaysanaa. Marka waan soo dhaweynaynaa ka shaqsi ahaan bara saxaabi anoo magaceeda ku hadlo, magacaas ku hadlayo. Tusaale ahaan qof hadda joogo magaalo kale, Newport qof joogo kale, oo ama Cardiff qof joogo kale, waa muwaalinka tuulooyinka ku dhadhow qof joogo oo aanan og garanaynin rugta ama xarunta Furqaan travel agency ee ku taalo Bristol, bal u tilmaan. Waa su-aal weyn axmed, aad baad u mahadsantahay sheekh axmed. Kolley magaalinka noogu dhow waa Newport iyo Cardiff, iyo magaalinkaas aad bay noogu dhow yihiin, wax yar 45 mil baa loo kala socdaa. Kolley qofku markuu Bristol imanayo M4 soo raacaa, markuu M4 soo raaca hadana M32 soo raacaya. Markuu M32 wax yaroon 4 mil baa ahayn buu soo soconayaa kolka junctionka magaalada laga soo galo. Markuu joogo ayuu wuxuu qabsanayaa bixitaanka saddexaad, ayuu qabsanayaa xaafad la yidhaah xaafada St Paul's ayaa usoo baxaysa, xaafadaasuu eeganaya. Waxaan waxba ahayn oo half a mile ayuu markaa soconayaa. Traffic lineka kuugu soo horeeya markaad junctionka gashid ee ugu weyn ayaad markaa eegaysaa dhinaca bidixdaada, makhaayad waaberi la yidhaahdo halkaa ku taala. Makhaayada waaberi markaad aragtid laba albaab ayaa noo dhexeeya oo waxay kaa qabanaysa markaad udid ku soo dhacdid bidixda kaa qabanaysa. Kolley halkaas boorkeega Furqaan jirarka kharabaasi uu inoo saaray waxaa weeye waxaad daawanaysaan waa xarunta cusub ee Furqaan travel agency ee rugteeda farceeda labaad, rugteeda halkaas ay tahay magaalada Bristol. Waxaan hubaa dad fara badan oo reer Bristol inay ka bogan doonaan oo baahida ay u qabeen inay tigidho u jirtaan dalkii Soomaaliya iyo maaragtay dalkii Jabuuti, Kenya, dhinacaas oo dhan, iyo weliba xaj iyo cumro oo package oo isku wada hayaan inay ka maaragtay ka heli doonaan insha allahu tacaala khadamaadka ay ka helaan Furqaan travel agency magaalada Birmingham oo ay tahay xarunteeda weyn. Waxaan kusoo noqonayaa Cabdiweli.
ان عبدالله الله كبركيه ان دك انت بدن هذا نينك ولا له او اه مسؤول كميدا مسؤولين تري بريستول او اسق ان دك ري بريستول كل كميدا ها هذا نجي على السيبه ان هدي فرايا فرق يعني شركه كلام انت شركه كلا عصب بلا بلا اني ادنكو ان كل قدر صار فرع عند مشاس كا اسكوميسان ان عبدوليو قفك اذا كعصب ما تقدر جرنايو ما جرتها قوانين وحدود وشروط ادو شركتان ان شيخ احمد خير الله كسيو ان مركه اوغو هريسا وحان ربا ان ما ارغتي ما حد بلارن هورتا ان اوجيديو ان ولالها ان ما ارغتي مزولكا كان نقون دونا حفيزك عصب بريستول ولالها سمانتو نغلا جوغو ان ولالكن احمد حسن نعم وحا جوغو شيخ علي وحا جوغو عبد الرشيد iyo عبد الرشيد kale ما شاء الله او وليبا ددك مغالدا ان بريستول جوغو ان ما ارغتي ددك اودياشو ما ارغتي اهل الشرف كا او ما ارغتي وناق بدن كله وحان كسو دوينيا سديران انيغا oo ku hadlayo afka ee ma aragtay Furqan Travel iyo shaqaalaha Furqan Travel meel walba ay joogan ee gacmo furmaan isku soo dhaweeyna Ahmed adiga iyo tiimkaada ee marka labaad ee Sheikh Ahmed oo su'aashaas ay weydiisay qawaaniinta u dagsan qofka marka uu tigidka goosanayo ee in badan anigu kulay shaqaalaha Furqan Travel xafiiska barnaamijkan joogo iyo xafiisyada kale oo xafiis Holland iyo xafiisyada kale mar walba waxaan ku tababarnaa qofka marka uu ku imaado oo ku dhaw tigid baan rabaa inaan goosto anaga maxaan loo ka baahiyaa waata anaga waxaan loo ka baahiyaa qofka inaan marka ugu horeeyso tigid oo dhaw tigid baan rabaa inaan goosto su'aasha ugu horeeyso aan weydiinayna waxa way passport-kaadi moodata waata haduu dhaw maya waxaan noo xigto driver license moodata waata maya haduu dhaho maya waxaan dhahnaa okay european id card hadda yurub ka tahay moodata maya haduu intaas ba dhaw maya anaga waxaan isku daynaa inaan waraaq cad siino waanu ku dhahno magacaada koowaad iyo magacaada faamilka surname-kaad halkaan ku dhig magaca uu waha hadii magac dhexe uu jiro magacaaba uu passport kugu dhigan yahay noo raaci iyo title-kaada si aan isaga ilaalino in hadhow qofkan magacii uu qoray uusan intuu dib noogu soo laaban uusan oran magacii baa iga qalateen buugaasna waa xafiisku noo yaala hadhow qofkii markuu dhaw magacii waa qaldan yahay waa hor dhigayna waxaan kala weydinaa address-kiisa xaggee baa ku nooshaa oo aan intaas ay muhiim tahay qofkaan haddii intuu tigid naga goosto oo taleefan naga qaban waayo waraaq baa u direynaa oo aan gurigiisa ugu direynaa waxa kale oo aan weydiinaa taleefanada laga heli karo waxaan kale oo ayada muhiim aan weydiinaa haddii ay wax dhacaan emergency yaa masuulka ah yaan wici karnaa oo arrinkaada aan kala hadli karnaa waxaan kale oo aan ku adkaynaa markaan tigidka u goyno inta aadan xafiiska ka bixin waa inaad hubisaa maalinta la baxayo inay tahay maalintii aad noo sheegtay maalinta la soo laabanayana inay tahay maalintii aad noo sheegtay magaca aad noo qortayna inuu waafaqsan yahay sida passport-ka waxaan intaas u raacinaa inaan wax ma aragtay aan qalin kalara aan meesha magaca ku yaalaan ugu dhigno maalinta la baxayo maalinta la soo laabanayo iyo terminalka uu ka baxayo qofkii hadduu ku qanca marka waxaan u raacinaa ogow haddaa xafiiskan ka baxdid hadhow haddaad nagu soo noqotid aad tiraada magacayga qaldan adiga mas-uuliyadda qaadayo hadduu magacaada qaldamana diyaaradda hadhow waxay leedahay magacan si aan u bedelo waa in lagu ganaaxaa laakiin su'aal kale qofkii waxaad tiraadan magaciisa gacanta ku qoro muxuu u sameeyey passport-kiisa kuu dhiibay ama ID-giisa kuu dhiibay adiga magac qalda ama Furqan baa qalad markaas xagga loo raacanaya maasha allah waa su'aal cadaalada aad noogu faraxsanaa inaad weydiin sheekh axmedo anigu maanta tv waxaan rabaa inaan ka cadeeyo kulley anigoo ku faraxsan macaamiil badan oo laasti maartii sanadadii ugu dambeeyay 8 sano ugu dambeeyay khaasatan aniga cabdulla ahaan macaamiishii aan la dhiirgeliyay waxaa laga yaabaa in badan oo kamid maanta inay tv-ga iga daawanayso waliba taleefanada mar dhow taleefanadana waa la furi doonaa insha allah anagu haddaan Furqan Travel nahay wax kasta oo qalada oo anaga xageena ka imaado kasta markaas wax uu ku leeyahay macaamiish qofka macaamiisha noo ah wax dushiisa saaran ma jiro hadii tigid kale kala ogaanayaa dabcan magaca la qoray computer-ka magaca lagu qoray ma waxaad ku ogaanaysaan qofkaan markuu idin keenay waayo passport ama wax idin keenay waayo wax calaamad gooni oo saaraysa qofkaas passport nooma keenin miyaad leedihiin maxaa qofkaas laana magaca qaldan baa la helay maasha allah sheekh axmed oo saab kuu sheegay su'aasha ma ku bilaabo buug baa naga noo yaalo buuggaas qofkan wuxuu ku qorayaa asaga gacantiisu ku qorayaa
هدي أصلا باسبور نودي من هالكاسة كسبعة سال لأن بوجا معلوم البوح على قرار تاريخ ذا يتجد الجوي. سمر كريكور كاس أي نوع عدينا يين وكستمر كقلدين هاي يين أنا كقلدنا. مرة والبلوح عن قوانين لها معاميش ما أنتي قدر يصير أما ددوينها أما بهوين الصومالية وتي في إيه داونش هدي أي بالنقطة هنا تجد أتكون سنيشين. إن أت باسبور كذا أما لايسن كذا أما أما كارك أي دي قلوا يقان هراء أسوق هذا تي سي أت سي إلى لسيد إنه قرط الكارك عليهم. إن مجرتها صراحةً دتكو أنت بنادان سومال لو حد عقده مرة كقاركود وحقوقك حق ولا هين يوحق ولا إنا مرة بس كقار إنه قفك للجنوة صراحةً قف بحقوقه إنه باسبور كيس باسبور كيس إذا وصلنا وضن كان لحبرد وإنه قفك باسبور كذا لا وصل ويران بعتان كيسة ولحبرد إنه هست قفك وصدح بلوه استأذن كيان باسبور كي تيجي تجربه كبير قفك ده تيجي تجربتان مسؤول زي قاضي and شيخ أحمد وخير الله كسي سؤالاً وسؤال آد مهم وها أنفعل دورنا ضد كمان تلاقي سنايو ولي بوحان قعد صلها ضد كمان تتي في قلنا غلص عض صين لايفها إن أي ولا راهو تكل وقفها إيديان جوابها سؤالها هي جوابته ذا أو إسوادته سي ضد كنا أي وقبت بعدان لبتوين كل لأن تيجي كان العقب ضم وهي العقب تحسن إني قف كإسلام كخسارة وها وخير بدن أما إنه مساجد كدر صلاة أما ضد الذي سي خراب الذي صار أو دبن أو ودن كي كدبن إنه قدره مركز سيدا دراد دي جينا كحولي تلافا ما كدره السلام عليكم ورحمة الله عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سودو ورا المقع عاقا يمشى أنا سو عيس شيخ أحمد الله كفرك يا وأسد ورا ما شاء الله تبارك الله أسد هذا الجامع ونقص هو عيو ذلك نور ويميا بارك الله فيك حقيقة أسد سودو أسد وصدوك لو أقسمها أمام لها بيت كوين دينتين ونصيحه ولمانا لأه مركنو طلقها الله كالسن تيفي لنا برامج كبرا صحابي أسد وكسودو ويننا ونكو مغلايا نصدوك لأقسمه فرقان ترافل عدس يوالكين واسانا هقسم مات مسؤول كمين مسؤولين تي فرقان بريسول محمد نقوم بيرين لهي أحمد وضمع سنت ورعلا إلهي سبحانه وتعالى تنادي سيوي نجح كوكو سودو ويو لكن يوكو سودو ويسي والسلام يا دمان تيمبا وعلاقوكو هرسو أقاسمها عدوالي عيسى يوسف إيو وعلاك كلا يجي لاتشو قبا وحانا ديكو السلام يا سلام تي سلام كاس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله سلام كبعدي كل شركة فرقان ونكو يدرك سنهاي حقيقة دي وشركة رنتي أنك بانحان بيتشعان سيوي نولا الشقيسة وانا شركة وشقيسة بشرة صوماليه وليو فائدة هاي سوء اي كهشو أنا يدو قادنا أمدي دي بقول عليسة أو سيدة برامج كذا برا صحابي برامج كان إمكا إن شاء الله نول مالك اللي نسي ترتكى قرآن كا وانتي واحد فائدة دي هشو شيف كما قرشتي أمد الصومالي دي بقول فائديسة وليبا لنا عخير يدو فائديسة نسا ماركا وحان أدوكو محادنا قيار أقاسيمها عبدوال عيسى ورنتي كرتي إنو أمدي وفائديو هذا وحي كسر قرا ودي بقول عليه رنتي وقرشة هذا ونحسن رنتي أنا هذا يادوكم مهمنا قيوم سبب مركي هذا دور كورن نسمع سنة لش قيي حقا برس حابي الشيخ أحمد محمد عحتور وحقا بيش قديم شنو نستح على تي في كان عالم جاي كل سنتي في ومتانا يو ومنطقة نسكو ريديو وهذا كسر ترتن ونحسن هذا قرح بعدني وكدعي رنتي جايسوين لوجو دوسي أبان مرنا لعجة marka runtii abdulli waan u mahadnaq ay runtii sidii wanaagsan nolo shaqeeyo waan ugu duceynaa in ilaahay subhanahu wa ta'ala barnaamijkiisan uu mataqaana u sii barakeeyo aada u maasantahay waan maasantahay su'aalaha ku diinaya furqan travel waa sa u sheegtay way wax badan umada Soomaali u qabatay barnaamijkan bara saxaabi oo inta badan ka baxo maalin walba waxa oo waliba kaliya ka baxo kansan soo kala dhinaca facebook ana ka baxo diinteen waa nasiixo oo si live asan uga baxo maxaa diyaarisan هذا دين تلا الصحة إن صلاة كان القرآن الكريم كعوسو فرقان ثلاثة لجنس. بارك الله فيك وسؤال في عن إن شاء الله تعالى وحي نقص فولا بشي بركة سنة رمضان ولا بشي القرآن كسود دقي. مركا وبل أن إن شاء الله إن شاء الله تعالى إن ترسن أقبلنا ولا الله صوم عليه ملك استعيد شو جان وقف كستحقق يبكلي كرو
ودن كستا يقارد كستا أوتوبو مركز شركة فرقان ترافل أجاسي أو أجاسي ماكي هاي عبد عيسى يوسف إلهي سبحانه وتعالى مثلا حسناتك أو صارم بنوف وبيسي أو المال جليسي أو تري مرحلة قوانا إنسان أنا قنوا حن بحنا يا أول مرن أول مرنتي رنتي أنا أدوكم هالعلم يو مركز روح نوقش إنسان ترتك القرآن كا إيه ويبا برامج كم برا صحابي أو إنسان متقانا شيخ أحمد محمد أحضروا عوينه هاجي دونه أو تي في عالم يا كرسن تي في يو بيش كدين ترى نستحق الله وذاك بيح دونه أو سؤال الجو يدين دونه عشرة دي أي صور تين مدد بدن كسر تحاين بديب حبي متقانا لو ويدين دونه ولي أول مرنا لغوص سين دونه أول مرة أنا حنوف زي أن أن أوي بعض الله أنا قوم هالنقيا أقاسمها جود عبد الوالي عيسى هذا وما سنتعي جزاك الله خير الجزاء أسد إن هذا الجامع وهسانا ما مولها تي مارتي بيج كان وين دتك الله مضب بقول أو كن والله بقول أو كن أو سوماليات باكو حيران دت أقول كن كن دو دين تين وأنا سياحه إن أيو كيه مسؤول إن قف كلام هذا سينا جارس إن شاء الله تعالى وأركس الله عبد الله أقاسمها أي مسؤول كله أحمد حسن السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يواند السلام عليكم هذا سيده هرتا إذن كوكال الله نوبة ديو إلهي إذن كيسنا وحن إلهي إذن ويدينينا وبحاس وقرية إلهي قول فيسك برباراتينا إلهي ميساق حسنات حسنات كينو إذن سارو هوي معانا هوي معانا وحن آمين هوي معانا وحن لك رسول الله يا نور ويد نور ويد مجاعة مريم بالليل مريم مريم هوية مريم ما شاء الله ما مريم غير سودو هويو نور ودن ويان وحن قال الله يا هويو أولاد ما هيستانوه وحاويان وحمحاتن كريقاه ودئيدو وميلان شوغانا ما شفتو بيتك إلهينا وان دوني إنام تاقو سنديه هوري تباس بوريري وحبان هيستي markay dambe tan waxa la igu yiri sanadkan baan doonayaa baasboorkii weynaa helay inaan xash ka tago waxay igu yiraahdeen mas'uuliyadii haddaan maxarin haysan lagu ma qaxaynayo anigana baytii ilaahay 8 sanadood baan kharashka ku tagi lahaa dhigtay oo ilaahay dastii inaan baytka ilaahay ku tago aan u dhigtay waana haysta waana tagi lahaa wax aan ku tago oo ikaxeeya oo islaama oo ilaahay dartii ugu kaxeeyana waa la ahay marka hooyo waxaan idinka codsanayaa shirkadani dadka ma kaxaysaa mideeda kale tax ingiriiska anigu cidna kama aqaano adaaban imaan lahaa Norwayd inay noo soo dagaano sanadada dambe la kaxeeyana ilaahay dartii ugu kaxeeyaan ma heli karnaa hooyo macaano wax wanaagsan waa samaysay yaa waxaan idin weydiinayaa iskana ku liibaana aakhara guriyeena iyo ehelkiina naftiina iyo waalidkiina wax idin soo baday ilaahay ha idin barakeeyo hooyo toddobaan dalay toddobada idina way iga hooseeyaa marka hooyo macaana waxaan idin ka codsanayaa ilaahay dadku wax igu kaxeeyo hadday shirkadaasi joogto Norwayd xataa meel kaleeto oo أنا أقولك ترى هدي شرط وحنا برا وحنا آخرية بذكر جد جروك أو ضمبان هاي بيت كيلا هاي نوارها هاي أنت الله كبرك هاي ما مريم وحكلية إسبري وحتصبي إسكسبر وحساب صو بإذن الله تبارك وتعالى إله تبارك وتعالى دات سبر كاس تدبر عض الشمات إكاموس مرين كسبر تيد بإذن الله جل وعلا إله قرآن كسبح كلية هاي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب كو إلهي تبارك وتعالى درتي وصبر إلهي تبارك وتعالى ما يهوي ما أنا واقف داون يحاء وين هوي ما مقطع المامو الله كبرك يا إن شاء الله بإذن الله تعالى سيد الشيخ أحمد وكل حواية إلهي سبحانه وتعالى معركتي اسكحير او الصبر وحاكو حسوسيني قصدي نبي الله يعقوب
marka ma aragtay Nabi Yuusuf ma aragtay uu waayay oo walaalkiisna markii dambe uu waayay anigu waxaan ka xasuusinayaa aayadii Qur'aanka ahayd oo suurati Yuusuf ku jiray oo Allah subxaanahu wa ta'aala Nabiyullaahi Yaquub uu yiri ma aragtay fasabrun jamiil asa Allahu an yaatiyani bihim jamiican marka adigu maanta waxaan ku dhahayaa ma aragtay ilmahaadii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa kaa doortay إن لله ما أخذ وما أعطى وكل شيء عنده بمقدار إله سبحانه وتعالى هكا قدر يوم القيامة هكوي أسأركتان ما الدرية دادي أذنك أو ما أركت في جنات النعيم الله سبحانه وتعالى أكجره ما موحا كاعد صنع إن شاء الله تلافا كيغا إن أد ما أركت إنجنير كوحا كاعد صنع إن ما مدى تلافا كيغا ويقره si aan maamada Ilaahay dirtiis ugu caawiyo waana ku caawinayaa insha Allah bi inillaahi ta'aala waana ku soo wici doonaa insha Allah khalas Allah ku barki maamada Maryan insha Allah ta'aala waan ugu kaxeyn insha Allah ta'aala ilaahay inaga soo intaan awood aan leenahay ilaahay baa awood iska leh laakiin inta aniga fulqaan talaabada jeesi awood aan ku leeyahayna waa kula ka isla kaashan doonaa agaasimiin wana la fadhiya qaab Allah la qaabka ugu macquulsan baa lagu soo xirri doonaa maama Maryan ilaahay ku xifdiyo soo dhow Axmed Xasan dadkaas oo golaha ma aragtay adduunka ku nool oo jacayl guriga ilaahay booqdaan marka waa masleedahay in shirkadahan xajka iyo cumrada iyo tigidada ummada Soomaaliyeed u qabanayo inay ku habboon in waqtigeeda la keeno aan bismillaah horta aan hooyada Norway naga soo hadashay aan ilaahay ka qaatay arrinteedii ay tahay toddobaadba ay goosay aan ka qaatay xasanad aan qaaday ugu bedelo aan sabirka ku sabirtan ilaahay kama khasaarinayo waa sabir xasaas sheegteen labadiinba waa wax weyn oo aad u qaali ah aan nabiga kaleey sallallahu alayhi wasallam wuxuu na amri jiray qof kasta masiibo ku dhacdo ee xadiiskii sabr inta sanmada ula aan nabiga wuxuu na amri jiray marka hooyada horta waxaan leenahay ha sabirto aan ilaahay hadduu ka doortay carruurtaadina waxaan filayaa in badan oo ku khidmaysa ilaahay isaga xikmad uga jeeda aan sida walaaladu sheegeen insha Allah way ku kaxayn doonaan annaguna insha Allah waxaanu ku caawin karnaa walaalada waanu caawinaynaa dhinacyada magaalada Bristol marka hooyada waxaan leenahay sabir naam oo mar walba sabir insha Allah ku ficiilad in tagdada meelaha kale ama fur ajansiyada laga furay hadda waxay ka cabanaysay Norway maamada lacag waa haystaa bay tiri lacagaha hadda ma aha laakiin waxay laadahay xarun noocaan oo kale oo ama xarun dadka u khidmayso ha Sheikh Ahmed waa saad sheegtay waa munaasib inaynu ballaarino sida xarunta Bristol laga furay ina la na ka furno magaalooyinka kale ee Yurubna Norway ka furno Sweden ka furno Scandinavia ka maatiiba ka wada furno meel kasta baa inaynu ka furno aad ayay mudan tahay waayo dadka soo kale ayaa ku nool meesha waa qurbe marka dadkii u adeegi lahaa inay dadka shirkadahan haga oo indhaha noqdaan inay noqdaan ba mar walba mudan kulli waana sababii markii aad weydiisay maxay idinku dhaliyay waa mid kamida tani iyo kuwa kale badana kulli qarsoon ba way jiraan naam ala ma san tahay in wax ku soo laabanaya in agaasimaha guud shirkadda Furqan Travel Agency naam wuxuu ila jiray ii sheegay inuu call ku jiray assalaamu calaykum raxmatullah ha calaykum assalaam soo dhawow xagee naga soo waxaysa eedi la dhalay ka soo raaya ay magacaaga magacay halye ma lahay eedi waxaan rabay eedi wiil yar oo naayeeyo ahay waxaan maqlay inaad wadaan ilmaha inaad wadaan aan maqlay marka waxaan rabay asaga hadda 18 oo ka baxayaa waxa 18 inaad cimri laakiin aan wadaan aan jeclaa hadii ilaahay idmo bilahay marka iskoolka inuu wada furiyo waa ogtiin marka cimrida la aadaa iskoolka furo marka cimrida la aadaa iskoolka furo marka eedo goorma ma taqaana oo firaaqo leedihiin insha Allah oo markaas awoodi kartaan idinka beefke waxaan ku leeyahay Abdulli eedo taasan rooyna isha aan u maasan tahay Abdulli dow jawaab iska dhigay insha Allah insha Allah maama Halima oo London ka soo hadlayso asalaamu alaykum ilaahay ha barakeeyo sidii noo salaanta salaanta salaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maama Halima sidii hadda aan u fahmay wiilka 18 sano ayuu jiraa ardada 18 markay gaartay kolleyda haddu college dhigto college-yada qaybtood waxa la xiraa bisha June hadda rabaa college-ka goorma loo xiraa ha college-ka goorma la xiraa ku leeyahay agaasima ha college-ka hadda waa furanyahay ha laakiin waxa jira fasax yaa jira waxa la xiraa July ama leena July fasax jira sax ha
اوكي محمد عدي جولاي الحرايه كلج كبير كلو حرايه كل عمره او سو هريس او نراعي كرو ان شاء الله وديسمبر 2017 ديسمبر هذا سكولك بلا فرايو ديسمبر سكولك هو حلن يا هي حلقة ها ديسمبر واي ديسمبر بيش الله بيتمناد ديسمبر سكولك مرحلة حرام إيستر هولي دي إذا أبريل واه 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 هل كيتبان ميعم يغوهر لانا هرده لابا إسبوع لابا إسبوع من أغنية إن شاء الله ها مركا لسو حير المام وحاسمين كرتا lambarka een waxa ka codsanay engineer-kiina marku soo qoro een lambarka furqaan travel dadka qaar ay u baahan yihiin la soo xiriiraan abdulli bal lambarka hal mar dhaw ku dhawaaqay lambarka hadda aniga aan qortay kaasayda ka soo waayay samaha abdulli waxaan waxaan waxa ay simaa weydiisana inuu mar labaad een ku celiyo lambarka een maama xaliima hadda ay maqleysid lambarka een hadda shaashada ku qoran waa lambarka tv-ga laakiin hadii aad rabtid inaad la soo xiriirtid lambarka xafiiska injineerka ayaa ku qorayo anigana afka waa kaaga sheegi kara hadii hadda aad qoran kartid waxa weeye waa ever hal labo hal ha shuk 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 injineerka ku qoraya insha Allah injineerka ku qoraya insha Allah waa 0121 773 4123 and waxa waa ever hal labo hal todobo todobo saddex afar hal labo saddex adoo maasa kulli injineerka ku jira waxa uu qorayaa doono injineer cadaaw oo si toos ah ugu qori doono lambarka furqaan travel agency xarunteeda weyn magaalada Birmingham insha Allah tabaaraka wa ta'ala sidoo kale gadaal waxaan u sheegi doonaa walaalkeena Sayid Axmed Xasan xaruntana waa la soo qori doonaa assalaamu calaykum raxmatullah naam uu ka go'ay waxaan adaayta aan ilaaway sheekh axmed oo khayr allah kusiiyo maama xaliimo maamo maryan oo norway kasoo hadlaysay oo wallaahi run ahaantii quluubteena gilgishay aada u gilgishay maaragtay qof walba oo dee qalbigiisu maaragtay oo naxariis inaba ku jirana uu ka gilgilan lahaa norway anigu waxaan ku ogaa masaajidka soomaalida masjidu tawfiiq ayaa wuxuu leeyahay xamlo dadka xajka iyo cumrada u kaxeeyo aniga waagii ugu dambeeyay waxa kaxeyn jiray maaragtay saacid oo kamid ahaa maaragtay maaragtay mas'uuliyiinta masaajidka marka haday i maqlayso maamo maryan oo norway nagala soo hadashay waxaan kula talin lahaa in ay la xiriirto walaalaha ama shiyuuqda mas'uulka ka ah masjid tawfiiq ee ku yaala norway waxay leeyihiin xaj license ayay leeyihiin dadkan ayaga qaado waliba waxaan maama aan maryan ugu darayaa intaas waagii aniga isugu kaayay dambeysa waxay ahayd 2015 ba saacid igu dambeysay hoteello waliba waxay dejiyaan wan wanaagsan oo xaramka u dhow oo dadka waaweyn waliba u fiican marka waxaan dhihi lahaa maama maryan inay la xiriirto masaajidka norway oo osla ku yaala insha allah biidni illahi tacaala waliba intaasna uga sii harameyna maamada haduu ilaah yiraahdo jireen wax ka qaado lambarkeeda haddii saacidna ku xiri karna ku xirina haddii ay weysana anaga diyaar u ah insha allah هذا هو مصنع عبدولي عيسى يوسف نعم وصل عبدنا تلفون هذا وحارب احمد حسن يجنونك يقول لي يا تلفون باكو جنون مكالي السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته والله السود ومقع عاقي ماشي انا مسوي عيسى والله الواد واي ما شاء الله وحنكا سوايا ستوك اون ترند مقعي يوسف برا عبد الله هذا عندك كور اي وقال ادو ماتسن مقعي يوسف برا عبد الله وحنكا سوايا ستوك اون ترند واضح يوسف ومن سؤال من طلب ما شاء الله طلب يو سؤال يو مارت ما نخبة انت بقى سؤال وانت وبعنا ما شاء الله وحاوي ما شاء الله مكتب عبدولي على السلام يا ورالك كلي يا عديقة نرد قانتي ترافل فرقان ترافل أجنس مركي يوري سعان كوسفر أنا مارت عبدولي أنا أكين بان مسج magacii ugu soo diray oo ugu jiray run ahaantii ilaa haddeertaan service oo ii sameeyay mahadnaqa aan u hayo iyo maaragtay sida aan ugu faraxsanahay kuma soo koobi karo maxaa keliya mahadnaq marka waxaan dhihi karaa xaggee u raacdo waxaad u raacday xajkii ama cumrada mise tikid caadi goostay tikid caadi baan goostay laakiin waan rajaynayaa biidnillaahi kariim naas boosib oo ilaahay ii saamaxo oon qalbiga ku hayo inaan maaragtay wakti u dhow aan cumro aan u raaco insha allahu tacaala ma sha allah marka waxaad leedahay waxaad aad uga masuudood ku ahayd qof ku faraxsan qaabkii lagu agaasimaya boqolkiiba boqol macnaha xataa ma dhihi kara xataa macnaha service ayay ahayd ma fahamta waxay ahayd walaalnimo soomaalinimo islaamnimo iyo maxaa la yidhahdaa hawshiisa
iyo hawsha ay maaragtay markaas ay aniga ii sameynayeen oo umadda kale markaas ila socotana u sameynayeen waxay ahayd hawl macnaha ay ka go'need in boqolkiiba boqol ayaga xaggooda faa'iido ka sokow ee dadka walaalahooda ay ka habqabtiraan baahida safarka maadaama safarka uu dhib badan yahay. Waad umaadsantahay Yuusuf, kolley waan kuu soo laaban doonaa insha allah tacala wixii faahfaahin uu ka bixiyo agaasimaha. Waa tahay waa uu ka baxay Yuusuf si fiican. Waxaan rabaa insha allahu tacala inaan walaalaha aan maanta u bidhaamiyo xaji cumar dhowr jeer waan ka hadlay, laakiin Furqaan waxay kaloo qabataa inay tigidho u jarto caalamkao dhan in maaragtay qofka meel kasta uga baahan yahay. Cabdiweli, qof hadduu idiin imaado rabo inuu aado meel un kamid caalamka, waxaana ka dhawaajisay in shirkaddu ay leedahay shirkad dhinac ka diiwaan gashanay tahay, qof ama labo qisooyin kugu yaa ka badnaa waad la kulantay bal xoogaa nala wadaag insha allah. Sheekh Axmed, allah ku barakeeyo. Inta aan qisada u gudbin, waxaan maaragtay salaanta islaamka ku salaamayaa Yuusuf oo naga soo wacay magaalada Stoke oo maaragtay macaamiisha Furqaan Travel kamid a. Salaanti uu nagu salaamay islaamkaba annaga ku salaamayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa in uu maaragtay serviskii Furqaan Travel ay u qabatay uu habi ku yahay, taasna dee waxaa caddaynayso cadaaladda oo rasuulku sallallahu calayhi wasalam waatuu lahaa man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Marka ilaahay baa waafajiyey Yuusuf laftigiisa inuu ka mahadnaqo wanaagii ay Furqaan u samaysay, waa tawfiiq min allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Yuusuf inuu maaragtay faamilkiisa iyo ehelkiisa u barakeeyo. Midaan aad i weydiisay su-aasha, maxaa kugala yaab ka badnaa inta aad traafalka aad ku jirtay? Kolley waxaan rabaa inaan la wadaago haweenta soomaaliyeed meel walbo maanta joog tv ga maqlayso, waana waxyaaba dhici karo oona dhaca mar walba. Arrinta aniga igula yaabka banda Sheekh Axmed waxay ahayd customer-adeeda kamid ayaa tigid iga goostay. Tigidkii markii uu goostay, maalintii la bixi lahaa markuu gaaray airport-kii ayuu tagay. Airport-kii markuu tagay, baasaboorkii buu dhiibay. Ninkii meesha fadhiyay tigidhada ayaa baasaboorkii qabtay, saasuu u fiiriyey, wuxuu ku yiri ninkii, xaggee u socotaa? Waxaan u socdaa buu yiri Dubai. Wuxuu yiri Xaliimo ka waran. Ninkii waa yaabay, wuxuu dhahay Xaliimo ka war maxaa kawdaa? Wuxuu yiri Xaliimo Cusmaan ka waran. Xaliimo Cusmaan xaaskay waay, ma taqaan adiga, maxaa ku baray? Wuxuu yiri baasaboorkan aa wadatid waa Xaliimo waay, adiga ma ahan. Arrinkaas waxay noqotay arrin qariib oo yaab leh, asagana waxa ugu talagala maysan ahayn. Marka wuxuu nasiib ku yeeshay magaaladii uu degnaa Birmingham ayuu ka dhoofayay. Haddii eeraboorada waaweyn Heathrow ama Manchester hadduu ka dhoofi lahaa tikidkaas, waa ka khasaari lahaa. Gurigiisuu soo wacay, wuxuu yiri baasaboor qaladan qaatay xaaskiisii, halii keenay baasaboorka waa loo keenay. Marka aniga maanta waxaan rabaa message inaan u diro dadka Soomaaliyeed oo daawanayo, marka aad safraysaan oo eeraboorka aad u socotaan, waa ognahay faamilada baasaboorada isku meel bay ku ritaan. Marka gacanta ha iskala gelina, bal baasaboorka aad maaragtay eeraboorka aad ku aadayso ayadana iska fiiri, insha allah yeesa kugu dhicin arrimahaas. Maasha allah tabaarakallah, allah ku barakay. Aad iyo aad baa umaadsan tahay. Barnaamijkii waxaan marinaa gabagabada iyo gunaanadkii. Waxaan rabaa insha allahu tacaala injinan cidaawo halka daqo ama laba daqo noogu dambayso insha allahu tacaala inuu bal cumradii ama kilibyada kamid ahaa qiblateynkii dadkii taagnaa inuu bal noo saaro insha allahu tacaala, kadibna waa soo afmeeraynaa barnaamijkii insha allahu tacaala. Intuu injineerku nagu maqan yahay ee uu noo soo saarayo, kelimada kugu dambeysa ood gagaarsiin lahayd shacabka Soomaaliyeed. Anigu kelmadii iigu dambeysay Sheekh Axmedow, allah ku barakeeyo, waxaan kusoo gabagabayn lahaa laba arrin oo dadka tigidhada naga goosto aan maalin walba aan ku aragno. Labadaas arrin waxa waaye, arrinka ugu horeeya waxa waaye tigidhada marka aad eeraboorka tegaysaan, ayaamahan eeraboorada waa mashquul, waana busy, waxayna mashquul ku yihiin xataa waxyaaba ku saabsan security-ga. Sidaa daraaddeed qof walbo eeraboorka waxaad tagtaa 3 saacadood diyaaradaada intaysan bixin waa inaad tagtaa. Midda labaad aan halkan maanta uga soo jeedinaya dadka waxa weeye, inta aydan tigidka goosan waa inaad iska fiirisaan baasaboorradiina, in haddii waddanka aa u socota viisa uu kaaga baahan yahay, baasaboorkaada waa inuu 6 bilood uu ka dhiman yahay maalinta aad baxaysid. Intaas ayaan kusoo aada umaadsan tahay injineer cadaa, waxaan ka codsanaa inuu kilibkan kusoo gabagabeeyo. Intaas iyo waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
لغي فرحة حقيقة ذوية حقيقة ذو حضر كيسا وحيالة بدنا حبرة والفرحة سامر قديمة من هذا ويا بكر وابن كأي كتب العمتين نوشي صحة إسلام كلنا بكرة كلي هنا عبد ولي جمعية الفرقان إلى أي خير بدنا حسيه إلى أي شرفه حقيقة وأبا وفرح سنة سيرة عاونا ياندتك أما أي هوشو دو بدنيا حقيقة وحكم وقتها ورعنا وقيا حلال ميرشة بدن يدا عدن مبادن وانا واحد لغو فرحو وحان شعلا الله دكا صلى الله ايه دكا بحيري وحبي ساودا مقال الله ايه وحبا لبا ايه السلام عليكم brothers الحمد لله we are traveling with Al-Furqan travel mashallah it's been an experience of a lifetime الحمد لله beautiful service for single people and families anybody inshallah goes on Hajj or Umrah inshallah I mean it from the bottom of my heart I advise you to travel with Al-Furqan travel inshallah Abdul Wali inshallah Assalamu alaikum jamaa ay marama alhamdulillah ya abaa waan u jeedaa inaad ihraamkii qabtaan hotelka xayaad hortaagantii maantay xagee baa la socdaa waxaan ugu soconaa inshallah waxa ramaynaa dhigad ku aan sibarna jabal hadaa saam ku soconaa inshallah halka ay maqaan maanta ku soconaa ilaahay waxaan ku qabanayaa in madaxa aqbalo dhigan Allah ina barakeeyo shirkada Al-Furqan Allah barakeeyo إن شاء الله أبغى مفرح صدق هذا أنا مسوي عول ما حد ما أنت دريبيسا ما أنت الحمد لله حقي يوم أنا جو أصعب بركة اسمه حرمتي جزاك الله خير أحمد السلام عليكم عجيب أتكو سعته ما أنتي ميقات كي حيرني وحنو سعنا ما تعبنا إن شاء الله تعالى بشاك حيرني ميقات كي مدينة تسعته سفيعا قدرنا واحد كذا قاقي سو هوتيل كحياة هوتيل كحياة ترناشنا لك كذا قاقينا الحمد لله رب العالمين وسو عبادي سني مش حرام فيكم لوات هذا راح يكون وصلنا بيد الله الكريم شركة فرقان ولو ذا بقي إن يا أبو بني هذيك أبو جد وكوا ذا مقصودنا الله راح يجري أيضا بوينت عمرة حج مكة إن شاء الله and it's been a great trip